السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كلنتي وانا ونسيد رياتي باخير تقالي قام مغسن قد علي ساك جوجتان هلك نغا داوسو شانل كينا لا بورعو بلوان ولالكم دي له وايد سلامي ددكي ليغا بيرو سو دواده سبسكرايب تا لايك تا انت بينا غيجيا لايك تا ساو لدعس وين كا سو قرتا وما ستين وليجشيغان جوغا مقالدي جشينا قيبا كميدا وا سو بندغي انت كلا حدينا وايدي سو بندغيا انا غرون كوما خريسني حسو تاو شويه ولكن نسردين يما ما خطرنا هلك عاد بنوغا سلاميا ددكني دي كا ودي بي كميديين een birina ama maanta duhurkana waan baxayaa hargeysa ku soo aadanahay muqaalka wixii ka dambeeyay insha Allah ilaahayna ma qabnahay inuu wada keeno inuu haskuu kulan ka siiyo inta kadib soo duceeyo laakiin asxaabta waxa uu muqaalka inuu hadda soo baxayo muqaalka isla hadda soo baxay isla hadda duubayna insha Allah isla hadda soo diina vlogada banooyd dibay inta kadib barnaamij kaan socdaa wuxuu yahay een sharma boy oo la soo daayay ee soo diintiisana mar dhaweeyd arkayay sidoo kale waxaan arkay dadku inay qaada dhigayaan aadna ugu gafeeyaan in kamidi ninkii leeyahay deeq darajo oo ah ninkii dhiibay channelka Sharma Boy balse wax walba duruf ayaa jirta deeq darajo waxa uu yimi een garowe waxaan u yimi soo diintay walaalkii Sharma Boy inays arkaan een deeq darajo leftigiisa duruf ba jirta arin ba jirta duruf iyo arin ay wulma Sharma Boy isagu isla garteen ba jirta waxa weey deeq darajo oo wiil dhalinyaro ah yaan lagu gafin yaan lagu degdegin yaan lagu dambaabin waxa weeye mararka qaar marxaladaha qaar haddii aragto waa yiqiqsoonaysa Sharma Boy taa la kulmay waxa ka daran deeq darajo isagu tuu la kulmay maan doonaa arrimahaas inaan ka hadlo balse waxaan doonaa dadka yara maangaabka ninkii iska degdegay deeq darajo inaan wax u yara sheego oo wax u bayaamiyo ee sababtoo ah Sharma Boy ninka badan ma hadalkiisu waa cad yahay heelgintisana way cad tahay daahir cali soo wakii u jawaabay saysteen ee kula hadaa dhagax iska waxba ka qaadimaysid channelkiisa nin dhiibay demu sheekir waayeen oo muuran kari waayeen war channelkayga ninkaas aan dhiibay oo lugtay qabtay hebel weeye muuran kari waayeen laakiin waxa uu sheegay channelkiisa in la dhiibay asxaabtiisa ama dadka dhowi ay lugta qabteen isagoo asxaabtiisa la ugu qancinaya anyway si kastaa ha ahaato qalaad baa jira dhinacyo badan taabanaya laakiin wiilkaasi arin ka weyn oo kale ayaa timi sababtu garowe uu yimina waa arin kale ka weyn oo jirta marka waxaan la cagta dhulka u dhiga een wax farxad noo ah oo wax lagu farxaa ah oo wax ma garanaysa bulshada la wadaaga ah in Sharma Boy soo deyntiisa muddo baad dadku ay sugeeyeen maantana lagu guuleystay een waxa joogtay meesha oo timi een maamadii qaaliga ahayd hooyo ilaahay hooyoyinka hayno daayo hooyadii waxay waad geysan wayday xariigeenkeeda lagu hayo hooyo kastaana saa way sameysaa safar bay u timi ayadoo geed dheer iyo geed gaaban ba u kortay oo habeen iyo maalin ba orod iyo cid soo ururi iyo tal isku yeelid iyo juhdi dheer gelinaysay sidii inakeeda loo soo deyn lahaa sidoo kale waxaa yimi garowe walaalkii oo isaga laftigiisuna juhdi iyo dadaal badan gelinayay isaga iyo hooyadiiba ayagoo si wada jira u wada socda sidii inakooda u soo deyn lahaayeen ayagoon abti reebin adeer reebin tolaa iyo tol ba'aan macnaha cid ay dhaafeen aan jirin een waxa jira walaal hablihii uu la dhashay ayagoo laftigooda garowe kula sugnaa macnaha muu ahayn nin dal shisheeye ku xidhan muu ahayn nin ay cadow haystaan wuxuu ahaa nin dee magaaladiisa ku xidhan dadkiisii la xidhan bulshadiisa la xidhan ehelkiisii haystaan isla ehelkiisiina dee garanaysa maqaadir iyo garanaysa masiibo runtii aad looga wada naxay ay kala kulantay wax weyn oo dee meesha la buuniyo oleeda xukuumad wax ku adkaysay ama tolba wax ku adkiyay horta ma jirto laakiin dadku unbaa waxay jeclaysteen wax degdeg aanu dhacaa degdegana wala wada jicilayn qof waliba degdeg u soo baxo laakiinse wax kasta hadda qabo hadda dhameyn maaha wax waliba waqti bay qaataan waqtiga qaataana waqtiga ilaahay cayimay wax waliba qoraal allah yahay inuu intaa xidnaado qoraal allah yahay inuu hooyadii timaado ilaa xataa xaaskiisii ay timaado garowe ay u timaado dhibaatada ku dhacday odageeda inay la qaybsato oo magaalada ay timaado waxa weeye cid kale hadhay ma jirto asxaabtu iyadu dabadeys qabsadeen waxa jira dad badan aniga ila soo xiriiray oo dunida xadisna ogaadaan oo qaar ka mid ah lambarkiisa ay weydiinayeen marka waxa weeye qof kasta ciddu isleeyahay wax waad ka heli karaysaa dadku way wada jeclaayeen hadday taageerayaatay hadday bulshatay hadday ehertay macnaha wax loo kala haray ee ma jirin bulshada soomaaliyeed mar hore jacaylkii ugu qabaan mar hore wax walba u dhameyn lahaayeen hadday tahay adduun ay tahay oo ay adduunyo oo wax la helo oo la waayo wax qiimey taraysaa ee ma jirto kulli way jiraan qaar qaraasi adduunyo fiican haysta oo ku fasahaaday marka ilaahay mar walba dee wanaag ahayna garasiyo dib adduunya la'aana waa dhibaato oo kulley qofka adduunya waa u baahan yahay noloshiisa ku dabaro oo dadka dee baahaysane maanta adduunya u baahan yihiin kuwa adduunya haystaana waxay u baahan yihiin dee inay wanaag iyo khayr geliyaan oo dad u xumaan isna geliyo
وكوفس هذه يعني إيه واحد ويا يسيكس طيها طبعا شرم باي هدي بشيء الصمالي وحقر ورن لا يبقى كوا أي وحسين لها عين معناها سجن وادي دي ولا شيء وادي دي ولا الكوا كهلي فهمني وما لعد بكيسة معناها أنا قدر ما يسألنا يسكت ده تحسن ما كبير يفاني لين إنه مدوني نحبي دي مدوني نه تجروش الشرف في كلامه يوهايا لكن واحد يجوا إذا ما يسكر يا ويا إن أنت سكنه ومضاد أي ده واحد يجوا إذا ما يكر يا قرانا يسا أي كوك اللي فانو بيديه تقدر تشارو صار نقرية وتقدر تشارو تشارو هالروا كهلا ويل كيان لجودك دين يان لجودك دين ويل قاسي شرم بوي تلقى المي متقدرا أي لقى المي معناها مدوني المقرانا كهلا أهلين عليك بلقى المي عزيز بدن بلقى المي هلس بدن بقلي شكرستي هتبقى الحمد لله رب العالمين شنالكو إنه حتها قرانا يسا أما بينك وعندي صديق درتشو وكبحه خوفك تحل صديق درتشو وكبحه عنده كبحه عنده صديق لك تولق المي عزنا موجا وايو دي شنو علي بحتها كهلا يعني دقيها الملك اللي دي باب فيها حموم في سطاعه أشياء جين صديق درتشو حق لقى قاضي معناها بينك بس ويركا مركها وحوي خوفنا عادي روح بلقى جنب قاضي خوفنا عادي رمي اللوق مي معده لكن مركا عادي كهوين كفورة أما دي كهوين كفوشة حياه قرب بدن بس صورته بيسا إن لقى سبب صلاة حتى عشر مباير نجيس نملة وسمية يسوع طناين يا ولالك دق درتشو أو ولي ودق درتشو عيسية كرامة وهاي شرفنا وهاي إمي كانوا وهاي أيا رنتي ويلي ورولو وحي كلها حبون هذا أديك مسمين يصير أنا وحي لها حبون هذا سمعت عن شر مباير شر مباير ما كي قادي تشانل كا ينفط هذا ورولو حول بنفط هذا إيجا قالي سنبود ما قرته دق درتشو سببت ويمي جرو أنا وحكلا معها وضد صاحبها وضد ولاها وضد معناها وذا شقين كده حيسي حدنا وذا شقين تونا كده حينا يسوع أن رجيني يانونا إني قولي كده حيسوع أنا كان وحبا غريان وران لهابا تقدر شو عدو وانك بين كيس ديبيو وانك سيدن يليو لكن ما كده وحيا بها قار أوكتها حيا بها قارنا إجران معناها ماها ورال كانت كنا عدو أما ورال كا أدرنتي ميد أن تنسمين لها أبشر مبوي سمي تنفر لها صاحب كي وهرك تقدر شو تاجين وتاجين هاي سيدان وران لها يل بويالي een waxa weey saaxiibtinimo oo shay aad u qaliya dadka walaalaha imkan yar kala diin hore ayaa loo hadalay daahr calo soo iyo sharma boy dagaalkooda imkan deeq darajo iyo sharma boy dab laga dhaxshidin dhalinyaro oo wada shaqeynayaan wax waliba way dhamaadeen een waxaan rajaynayaa insha Allah een in sharma boy hawliisa halkiisii uu ka sii wadan doono dadkiisina wax hal kugu nacaya wax ma jirto oo kugu sii jiclaano wax kasto oo samaysay wax kasto oo qabtana waa lagu sii jiraanaya ee wili wax kasto oo wanaagsan wax kasto xun ma ee hanays diimi ninka ragay waa ninki kufa wax way ninka ragay ninki ka calaaj ninki laakin kufa ee farista maana de noloshiis ku dhiwaa guul dareysanaya marka marxaladahan dhibaatooyinka ku soo maray waxaad ka helaysaa waaya aragnimo farabadan bad ka helaysaa marka maanta nin waaya araga tahay hadduun inoo maxaarati ku laaban ee wax badan marka insha Allah xayaab badan oo kalena ee way jiri doonaan oo wada arki doonta laakiin ilaahay wanaaga kaaga dhigo aad iyo aad baa maasatii wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh man leeyahay dadka waaweyn ee Soomaaliyeedna waxan faraya waniima dhalinyarada waa la qaawiya waa la garab qabtaa ee dadka waaweyn dhalinyarnimadan way soo mareen meelo badan oo aad ka caban jirtay ba jirto oo qof kastaaba uu wanaagsan waxa uu dhalinyarada mu ka daataa meel maraya waxaana caawisaa oo dhibaatooyinkii adigu aad soo martay geeliba jir soo wada meel baaliye waana de inta ka caawin kara sadka caawisay laakiin hagaardaama u geey oo halka anigu rafaad baan ku maray suusagu sida hilaac u dhaafa ku dhig waxa ay iska deeyno macnaha waxa weeye dhalinyaradu waxay wax ku yiin dadkooda waaweyn dadka waaweynna waxay wax ku yiin dhalinyaradu waa sababta loo yiraado dhalinyaradu waa wixii dalka dadka waaweyn ba kalma daayirtay anagu maanan arag dadka waaweyn waxay raadaan dhalinyaray waxa tiin u bixii dalka marka u baxa dalka maadaa dhalinyaradu yihiin oo u bixiin yihiin u bixiina waa la beersada oo la wanaajista dhalinyarana waxa hadaan nahayna de waalidintu waxay nooyin de macnaha waa waalid meel loo dhaafa ma jirto meel ka qaalisana ma jirto ma way waalidku de diiniga hadaan eegana rasuulkiin wuxuu yiri ka kaayar aabba ku dhay ama hooyo ku dhay macnaha sidii waalidkaaga wala dhaqa ka kaaweyna adigu aabba ku dhay ama hooyo ku dhay kaasleegtina walaal ku dhay eeg waa ixtiraam marka inad ilmihi ka yara adeero qabtiyaan raaxo ariya walaal tan kan raado kiile kaariya walaal raado kiigo ariya walaal raado waa ixtiraam darro noloshu waxa ay dhadhan ku leedahay ixtiraamka hal is ixtiraamo dhalinyaradu waa dadka waaweyn ha ixtiraamaan dadka waaweyn dhalinyarada lugooyada ka dayaan billaah aleek baleeyahay aad iyo aad baa maasadii tii muqaal muqaalka ku xigul mudan xadiga tagaya sida iyo amaanalla